حتى أراد الدكتور إلى يرتي هذا الجوزيني لجوجو يدين ما يمالو يصير دفاع يعرفك معلم برلمان دفاع يلجو يدين ما يو بعد يوم القيامة إلى يرتي الجوجو يديني حالة دبي لا أنت إيه كتاعن دكان هذا برجع يكون فرت هرجيسة يقر شها إن بيو إيه بيصو سردة وسردة إن هرمرت بيها مرجع واحد أوران لها أرت سوهم تود ميوكت هاي ودن كوا حكت شرة حالة بارد يبي إلى آنيد أو كده لطاي حل جيت ديرته وأنا ودن كيتين ميل وول بينك استوى بارت هسي كتير تنا وحوق سيدرن تيجان ده هود كا إيه آن لهاي تحية ده يطر ترشدا oo xilligi roob kulaa oo dib uga dhacay xilliga aynu ku jirno ee aynu maraynaana waa bishii koobaad ee jiilaalka hadii aan ilaahay cirka xilligi u dii jiray aanu ka soo dadajinna waxa ay noo haray 4 bilood oo dambe oo jiilaal ah iyadoo ay sida tahay xilligan aynu marayno waxa deegaanada barigeeyo koonfurta hargeysa ka socda biyadhaan dadka loogu dhaaminayo booyadu maxaa yeelay barkadihii gugii hore wax galeenna way dhamaadeen wax kale oo dadkaasi ka cabo oo weel biyooda haddii ay noqon lahayd riigag iyo haddii ay noqon lahayd ceelo dhaama waaweyn kama jiraan sidaasay tahay wasiirka horumarinta biyuhu shalay wuxuu golaha wakiilada hortiisa ka sheegay oo saxaafaduna maqlaysay inuu yidhi 500 iyo 3 ceel oo riiga ayaa wadankaas Soomaaliya laga sameeyay intii xukuumadu talada haysay kuwaas oo kontol miduna ay xilligooda ka horeeyeen waxa ay iswaydiin leh 500 iyo 3 riig ee wadanka laga sameeyay deegaanadan sheegay maxaa kaga jira waxaan filayaa in dadku oran doonaan meeshan riig baa kaga jira baasir riig baa kaga jira ma 10 riig baa kaga jira hase yeeshee haddii dadku ay filayaan iyo haddii kalaba hal ceel oo riiga oo Soomaaliya deegaanada ka sameysan ma jiro waxa kale oo jirta miisaaniyadda golaha wakiilada ee hor taala ee 2022 waxa ku talagalka ay wasaaradda horumarinta biyuhu soo gudbisay ugu yaraan 6 ceel oo ceelalka dhaadheer ee riiga kuwaasoo gobolka Maroodo Jeexo qura ay kaga jiraan 2 riig gobollada kala dhimina ku jiraan deegaanadan ka hadlaya ku talagalkaana kuma jiraan waxaan daba yaab leh waagii cunuqabtay inta lagu soo rogay wadanka Ciiraaq ayaa qaramada midoobay waxay cunuqabtay ku soo rogtay deegaanka Kurdiga dabeetana waxaan maaray daacadaha ka maqli jiray deegaanada duulimaadada ka caaday waxaanba waxaan weydiinaynaa wasiirkaan oo biyaha iyo xukuumadda deegaanada bariga iyo koonfurta Hargeysa ma deegaanada biyaha ka caagan baa ma cunuqabtayna inaan ogeyn ba la saara waxa maxaa ay la shariiga ka mamnuucay waagii ingiriisku inala joogay xurfada iyo biya waxa loo badin jiray deegaanada hawdka ah waayo iyagu waa oomanay imika deegaanada oomanaha ah baa ay la shariiga ka hayo waxa qabadku ugu yiriin oo biyala madaxweynaha waxaan leeyahay dadka 503 riiga qaday lixda cusubna ku jirin haday raad u dhigtaan ilaahay urteeda lagu wadiinayo lagugu weydiin maayo maalo wasiir difaac yaanifka maalin baarlamaan ku difaac iyo lagu weydiin maayo bacad ka yoom qiyaama ilaa yurtiisa lagugu weydiinaya dadka iyo xoolaha deegaanada aanu sheegano ku nool ee maanta looga dhaaminayo jaleelo iyo xunba weyni oo 200 kilomitir u jira ee 4 bilood oo jilaal u hadhay maanta ceel riiga u geeyay waad ogtahay maalin dhaweyd uu caynaba geeyay wasiirku iyadoo arkaysa duleedkeeda biyalaan loogu dhimanayo ceelasha kale uu qorsheeyayna kuma darin waxaanu madaxweyne ka codsanaynaa iyadoo waajibkaaga ay tahay deegaanka aad tahay lagu dhinto wadamada waxa qoloon ku xasuusinaya waagii abaaruhu inagu dhaceen madaxweyne Cabdiile madaxweyne dowlad deegaanka Soomaalidu soo gurmaday dooror ceel buu ka sameeyay balidhig ceel buu ka sameeyay riiga hal xalis mid buu ka sameeyay intiiba waa laga cabaa waliba ilaa ceelashii biyihii laga soo saaray oo dadkii ka cabay oo xoolihii ka cabeen oo boodii laga dhaamiyey kama dul dhaqaaqin
madaxweynaha dadkan dadkan maanta adiga oo madaxweynaha waxaan ku leenahay waliba nala soo arag booqasho ku tag waad ogtahay 29 ilaa Hargeysa inaan wax biyaaho riigaani ka jirin maalin walbana intaas oo riig baa la qaybiyaa shalibu wasiirkaagu 503 ayaa noqotay isagoo ku faanaya miisaaniyadana 6 baa ugu jira 615 riigin deegaanka intaa leegi ka qado dee madaxweynaha waxa uu qabtay ba haddii uu qabtay tahay dee golayaasha uu soo gudbay ku ansixiyaan in deegaanada biyaha lagaga soo rogay uu qabtay haddii tahay golayaasha uu soo gudbay tahay ku ansixiyaan haddii aan uu qabtay biyihii dhulka saar hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.